دعاي شيل بابور غاريغا سوي سارناين فاميل كيغا او ككوبنا لحقف الله هون حريستو سدح كميدا ايا بحي اما انا راهدي قيب كميدا نرشي دا بحري او يوغو هريسو هويدي الله هون حريستي حبضي iyo walaashay oo yana lahayd ahayd qof aan adu jaalo tadabay shahaadana ka baad wax dhaqtarkii yidhi waan iyo lugti halka aynu ku jir lahayn lugu hoosteeda imka waxaynu ku jirayna halka maxay ahaydi ee sheeg boqonta aynu ku jirna wax aanan filaynin ama yaani aqliga bini aadanku aanu qaadanayn ayaan kala kulmay markaas dhaqtarka kamid dhaqtarada mataqaana maxaydi Soomaaliland waliba kuugu ugu waaweyn taanu koowayn laba aan soo dhakaro waa kalabaad waan ku soo sheekay dhaafay markaas aan uuri dhaqtarku hal jir dhaqtarka harkiisan ku tala jib ayaan wali ku jiraayee inantii baan u sheegnay in kuuriniyo aanan sidaa hoos loo qoraa dhicin kara ma iyadoo talow deemayadoo inta la suuxiyo oo laga jarnay markaa ma arkay ma intaani talow qaliin kaba gelin baan ma taqaanay maxayd aan u sheegnaa si inantii lagu sheego lugtiin in inantii lugta laga jarayo taa qudheeda ayuuna aqabad kale nugu noqotay qolkiisa ayaan ma taqaanay ugu tagay markaas aan ku wariyay dhaqtar waa ku salaamay maxay tahay sababta lugta loo jarayo kulaaligu qof caafimaad aan ahay waxyaabo fara badan fahmaya bal ii sheeg hadda yaani sababta aad lugtan u jarayso iyo ujeedadu waxa ay tahay iki dhaqtarka ahaa hadal aanan yaani filaynin baa igaga soo noqday kaasi oo igu wuri adeer turjumaan soo kaxayso adeer turjumaan soo kaxayso markaas aan ku wuri doctor miyey naaf Soomaali ku wada hadlayn adeer ismaba fahminaba oo ku soo sheekay dhaafay markay lugtu halka ay taagneyd oo lahaa halkaas inuu ku jarnaayay boqonta ayaa wuxuu wuri marka dambana waxay noqonaysaa wuri in skin graft wax laado loo sameeyo jid beerisinta loo sameeyo haddana Itoobiya ma taqaanay maxay yihiin loo qaado oo dhaqtar lugtiiba jartay maxaa ma taqaanay maxay yihiin jid beeristii iyo Itoob maxaa laga doonay martii qofkii lugtii la jaray wuxuu yahay sababta halka lagu tagay waxaanu sheegay waxaan ku walaalo ee Xamdaay sidaas aad dhacday dhaqtarkii wuxuu leeyay lugtii halkaas baan ku jarayay bal ka waran sideed ma taqaanay waarta yaani waa yani jawaab aanan yani filayn baa inantay iga soo baxday kulli wuu jiraa dhaqtar ma taqaanay ama hospitaalo waxa jira yani si gaar ah dadka u baadha ma taqaanayn xayay in jira waxa la iga qaaday meelaha $15 lacag ah waa markaan sa Itoobiya aan u galay waxa iga qaaday lacag aan ku qiyaasay meelaha $15 oo meelaha $1,500 walaal $1,500 ama $15 wuxuu go'aamiyay in qofdan laxaadkiisii uu Ilaahay markiisii hor ma taqaanay maxay u dhameystiray in sidiisii ma taqaanay loogu daayo uu badbaadiyo halka Itoobiya ama caalamkaba dhaqtarka uu ma taqaanay ka yar yahay ama uu ka abdeysan yahay ayaa ma taqaanay la doortaa oo yaani tala la weydiiya oo lagu karsoonaada laakiin gudaha Soomaaliland ama Soomaalidu waxa ka jira oday dhaqtara oo ma taqaanayay la yiraahday hal mar buu ka soo baxay jaamacadii la foolay ama orthopedic ha ahaado ama xanuuna kalaba ha ahaado ayaa jira oo dadku afarta oday ee waaweyn uun baynu dhamaantay ma taqaanay wada ogolay salaanka baa magacaygu waa Nuruddin Maxamuud Ibrahim niyo halkan waxaan soo fariistay kula yiraahdo fariin gudbiyaan u soo fariistay inaan cid dhaliilo inaan cid ataago inaan cid ma taqaanay yani gaar oo meesha uu soo fariistay aba yaraatay ma taqaanay maxaydi ma jirto waxaan ka waramayna wax weeyaan waa dhacdo aniga igu dhacday isla mar ahaantaasina nolosheyda waxyaabo fara badan ka bedeshay taariikhdu markii ay ahayd 2023 bishii 8-aad 2023kii oo ku beegan maalin arbaca ah ayaa waxa dhacay shil baabuur gaariga soo saarnaayeen faamilkayga oo ka koobnaa lix qof
الله نحرسته نصدح كم إذا أيا بحي أما أنا راه ذي قريب كم إذا نرش إذا بحري أو يوه ريسو هو يدي الله نحرسته نحبضي يو ولا شيء أو ينا الله هيدقف أنا ذو شارة أنت بعد وار واحد استورط وقدر يو قاريجا واحد صارنا اللي حقف أيا صارنا المركز اللي جي ما دو هو يو يحبو ينان ولا لنا ستح كلا سالا ونحرستي ويكريو دين واحد صوحري ستح كلا يا متقالي محيدي صوحري ينان ولا لنا هاي او دخترو لنا هذو المحيدين محمد رحيم ايا قاريقا وضي ساقو داو عيرو سهلن ايا سو قاري ايا انتي سير لبو دابا داو عيرو سهلن ايا سو قاري لكن ينان ان ولا لنا هاي او لنا هذو حمده محمد إبراهيم أيا يدو داوح أد أعول السوء قارين كاسي أو أي كتشبتي ميلها سقال ميلوتو أي كتشبتي سقال كا ميلوتو أي كتشبتي كله يبدوان وحالي نمبو كالي لبغال أتليو كالبا والا عرعرر وادن كان دختر كان كان كالي دختر كان دختر كان دختر كان وادن دختر كان سلي هاي مركل تشوغو سمال لان أمهر جيسبه waad dhaqtarada ugu wanaagsan mid kamida ayay walaalo dhacdo aad u xanuun badan iga soo matqaanay maxay idii gaadhay bishii 9aad 2022 ayaa waxa noqotay intii 9ka meelood ka jabtay in daawaceedii iyo magaranaysay kamniinkeed inuu bilaabay matqaanay maxay idii noqotay wax aanan filaynin ama yaani aqliga bini aadanku aanu qaadanayn ayaan kala kulmay markaas dhaqtarka kamida dhaqtarada madqaana maxaydi Soomaaliland waliba kuugu ugu waaweyn hadaanu koowahayn laba aan soo dhokara waa kalabaad inantii jajabkeed wuxuu badnaa lugaha inta hoos u badnaa markii inta hoos u badnayd aduu in meelaha qaar waa la soo kabay laakiin nasiib dar waxay noqotay inuu dhaqtarka yiraahdo waxa aan gabi ahaan bacharaya lugta oo ku goynayo halka ku goynayo hello ka soo wixii looga koosay ku goynayo kulay in lugta la jaro qiso kale ka weyn ba taagan oo aday geeri iyo xanuun oo ma taqaanay maxay hideyo qoyskiide ma taqaanay maxay ku dhacday dhaqtarkii anigu ii sheegay taladii baan la wadaagay cidii ma taqaanay maxay hideen faamilka waxaan ku niyo sidaas jirta dhaqtarkii wuxuu leeyahay waan jarayaa lugtaas idinkuna go'aan soo gaar adu waxa intii haatay walaal horta kullay wax qoran bay ahaayeen laakiin wax qadar wax marnaba dhaqtarku dhinkiisa baajiyay ma ahay laakiin waxa oran karaa uu wax dhanka Ilaahay ka timid ayay ahayd waxa dhacay walaalo waxa dhacay dhaqtarkii chachabka ama horta biriga ahaa markii uu yiri inanta lugta halkaas lagu jaraya waxay noqotay inuu dhaqtarkii yiraahdo waxa aan la sugayaa oo maxay ahayday isna ila eegi doonaa nin kale oo dhaqtar oo ma taqaanay general surgery haysta oo ama qalinada guud haysta lugtu markaasii aad bay horta u burburtay lugtu aad bay u burburtay dhaqtarkii markaasii intaa hoose aad u burburtay dhaqtarkii waa wuxuu yiri markaa dhaqtarkii general surgery ga qaliinka haystay wuxuu yiri bal horta dhowr cushayn dib u yaro dhigno oo dhaymo iyo waxyaabo caynkaas bal ha loo sabayo intaasay de lugtaniba soo fiicnaatay dhaqtarkaasina waxa markaasii dhaqtar siriyana ayuu ahaa adigu toddoba oo dhaqtarka ka hawlgeliyay ha dhaqtar kamid dhaqtarada hargeysa ha ka hawlgeliyay ayuu ahaa kadib intaasii ay dhaawaca markaasii ay ahayd 110 sawir ba maalin kasta mutaqaanay maxaydeen la saaray oo sawirka ugu yaraa ma kun doorama 100 kun doorama 200 doorar uu mutaqaanay maxaydeeyahay toddoba cishe ka bacdi markay inantii dhameysatay daymihii dhameysatay wallahi wal qirsh aad u badan oo nan yaani halkan aanu ku soo koobi karin ayaa mutaqaanay maxaydeey ku baxaya ayaa toddoba cishe mutaqaanay maxaydeey ku baxay haday tahay sawir oo scan ba la soo saarayo maalin kasta taagan allahumma ista'aan
waxa kala soo saaray geography ba barakas la soo saaray ta maalin walba sawir taagan oo wax alla wax sabab oo yaani de sawir loo saaray aanay jirin oo hadana anigu waan u arkay da in yaani shaqo uun ma taqaanay ay tahay ayaa walaal meesha ka dhacay todobaashu hadana ka badu dhaqtarkii yidhi waan iyo lugti halka aynu ku jir lahayn lugu hoosteeda imiga waxaynu ku jirayna halka maxay ahayday ee sheeg boqonta ayaynu ku jirayna markaasan kuuli dhaqtar waan u tagay markaas dhaqtarka waxaan ugu tagay qolkiisa dhaqtarka ugu tagay dhaqtarka qolkiisa ayaan ma taqaanay ugu tagay markaasan kuuli dhaqtar waa ku salaamay maxay tahay sababta lugta loo jarayo walaalgu qof caafimaad aanahay waxyaabo fara badan fahmaya bal ii sheeg hadda yacni sababta aad lugtan u jarayso iyo ujeedadu waxa ay tahay ikii dhakhtarka ahaa hadal aanan yacni filaynin baa igaga soo noqday kaasi oo igu yiri adeer turjumaan soo kaxayso adeer turjumaan soo kaxayso markaasaan ku yiri doctor miyaynaan af soomaali ku wada hadlayn adeer ismaba fahminaba ayuu soo istaagay kaasaan ku yiri dawaa si fiican bal dee dhakhtar baa tahoo go-aan baad qaadatay bal sababta aad u qaadatay iyo waxa keenay iyo waxa sababa iyo bal dee bal noo sharaxo noo sheeg